ree balan balaayo geedka in lagala xukuma ma diidan codaqnimo ma diidan codaqnimo ma diidan khiyaanimo laakiin MB soomaaha MB soomaaha islaa intay ila baa yarta maanta faadi baa geel u hadaan dhaha ma reesa xawa u riyaadi kara laayni kara ana haddii aan khalay ma ana la kala baxay ana walaal ka mutaysay ana jilba u dhigtay ana gabadh liisay si ana leegu ninkaahay ana rujaal qabamoon aan ka xana masuulka gabadha inta hada u raway u guuri inta hada u raway baan baa la wasa inta u rabeena inta aad u dambaraa ku raayna ma baan baa ku raayna sayda tani arintan maanta hada aan u fadhino aan suu iman anaa ta fursad weyn baa ii tahay waxay fursad ii u tahay nima walaalahay oo ore abdi ah raad idris oo ajir inaan u imaado aan rabay ama halay degan ama hirbaaya degan ama kaashaba degan oo aan ku taamahay inaan u tago niman badan aan iska aragno nimanka ayaa maanta xamal meesha aad u jooga sabah ah way fadhiyaan aniga xaq u socdaa la yiri xaq ha aadina markii barbaxa la gaaran xaq u noqonaad yaana soo mari doontahay maanta waxaan isugu imaanay cabdigaabe bal xagga cabdigaabe naga soo raadi niman ba arrintaa talada ay lagu taliyeen cumar colaadaw uu fadhiyaa soomaaha uu ka mid yahay idan meesha degan muxuu ahaa cabdigaab weli islamaana fadhiisanay lakin waa iska horeynaa soomaa aad baa iska horeynaa iyagana waxay ahayd inaan imaado oon la kulmo marka waxa weeye maanta waxay ii tahay hal dhagax intaa tuurto loo shibirood aad ku disho aha yay ii tahay marka sidaa u ogaaday midda labaad ee ujeedada labaad waxaa weye iyadana abaaraan ka soo baxnay aad iyo aad u kulul aad iyo aad u kulul abaara muxuu ahaa gerigii fadhiistay ood ogtihiin baciidkii fadhiistay doofaarkii xoolihii dhammaadeen meeshan hadda aad arkaysiin waa raqda xoolihii gadaashiinna ah haddaan fiirinahay abaarahan way mashquuleen oo aniga aad baan dadkii ugu dhex jiray meel aan biyo ka dhaaminin waa yartahay marka alxamdulilaahi wixii aan gaari karana waan gaaray dad badanoo wax sheegana waxaa jira dadka aan soo dhex istaagin oon imaanin bad alxamdulilaahi soomaalida waxay dhahdaa meesha roob ka dhaco ood muraad u leedahay meel abshiru baa loo qaataa marka bal inaa soo fiiriyo idinkana bal xoolihii maxaa ka soo baxay guud ahaan tolkii iska indha indhe maanta hataa waxaan maqlahay rooba yaalaaye ari maanta hataan sheegin maantana hataa saasaan maqlay marka bal inaa idin soo fiiriyo oon idin arko oo abaarta keliya ayna ahayna ilaahay amarkii markuu ilahayna soo bixiyen aan isboqon iyadan waan u socday ani maanta nin waa nin madhara ka raadinayo oo madaxnimo raadsanayo aniga nin madaxnimo kala raadin miyey waxaan rabaa inaad abaal itarsataan ood ii tacsiyeysaan anigana waxaan qaban karo aan qabto hudulaa yihaahdo wixii magaalada ay iga fartaan maaratay nin idinka wagaankiina waa soo gashateen aan noqdo waxaa jirtaa geed meeshan oo geed cawdaaq la yihaah geed cawdaaq baa lagu magacaabaa anigu waxaan rabaa inaan idin sheego nima anu geed kama socday wax geed aho aan ka socdo ama aan suwahay una iqaado ama aan application geystay ma jirto maxaa haddaad idhaahdaan oo application u geysan weysay ani geedkaasaaban aaminsanayn bina cadaalad ka jirto geedkaa wax cadaaladu ka jirta ma leh geedkaa niman duqey ah oo qoyskay wakiil ka yihiin lalea isugu tageen nimanka isaga aana wax cadaalad oo ifalahayaan ma jirto cadaaladnimo hadday jirto ninkan haddaan idiin sheegahayo yay taladiisa geli lahayeen sooma ha way ka hadli lahayeen marka aniga geed kama socdi arrinta cadaalad la-aanta aawadii u malayn maayo wax cadaalad oo meeshaa ka soo baxay inuu cawda ku dhaqmi igama dhadhacsano sidaa daraaddeed baan waxaan go-aan ku gaaray ani inaan geedaha igala hoos fadhiisto idinka geedka isaga inaad idinka ii geysaan wa haddii geed loo baahdo waay looma baahanaye oo aniga meeshan aan ka socdo mooye inaa anig kor idin kaga imaanin midda labaad dadkan geedka laga keenay waan aragnay waxay qabteen waxtarkooda waxay gooyaan waa aragnay nin cawdaq intuu soo qaaday meeshan uu soo istaajiyey layidhi cawdaq baa wataa oo niman muxuu ahaa koorayaa watan oo cadalku kuusan meesha intay soo istaageen aniga hebel baan ka socay aniga hebel baa hebel baa ninkan baan wadnaa layidhaah waxay gooyaan waan aragnay ninka cawdaq geed baa laga soo qaaday la yidhaahdo geedkaa unbuu
ku xiran oo ay dadkan jagaweysteen oo ay dadkan la xisaabtamayaan ma aha.